ciidanka booliska degmada Galdhogob oo waday howlgal lagu soo saaray bilicda degmada ciidanka oo burburiyey sanduuqyo ku yaalay wadooyinka magaalada. Howlgalkan ay garab ku siinayeen shacabweynaha reer Galdhogob, kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdifataax Jaamac Sandaqood oo u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay shaqadan. Ballaaran aroortii hore ka qabteen shaqadaas oo aada u jeedaan shacabkiina iyo guud ahaantiin inta daawanaysaba meelahan hadda aan jajabinayno oo saaka shaqadu way badnayd. Laakiin waxaa weeye meelihii hore oo loo baneeyey degmada iyo wadooyinkii la baneeyey dadkii ku soo noqday oo ka dhistay waxaa weeye balbalooyin iyo sandaqado aan loo baahnayn. Waxaa jira dad badan oo ayaguna laamiga miisas iyo waxyaabo ma garanaysaa baabuurta ciriiriyaya soo dhexdhigaya. Waxaan siinay shacabka reer Galdhogob muddo badan oo digniin ah, way ku mahadsan yihiin intii digniintaas qaadatay. Alaabtoodii ayagoo aan loo tegin xaraystay ama meelihii ku habboonaa tegey. Wixii kalena hadda waa laga shaqaysanayaayo, maamul baa jooga ka shaqaynaya arrimahaasna 24 saac ku hawlan. Bulshada reer Galdhogob waxaan leenahay deegaanku waa deegaankiinii, ilaashada shacab iyo askarta kulli waxaan ugu baaqayaa inaad wada shaqaysaan. Wixii aan ini ku fiicnayn inaad iska kaashataan. Waad garanaysaan degmada Galdhogob dhib baa ka dhici jiray barxadahan dadku markay dhisteen. Maalin walba dad baa lagu leyn jiray, bilicdii magaalada bay dhib ku ahayd. Markii la duduminayeyna dhibkii laga soo maray waad ogeydeen. Maantay miina hesheen laamiyaashan hadda inii socda haddii iidna degmada adinku iidna duduunsan iskuna xilqaamin. Waxaa loo diyaariyay town balan magaalada hadda geesaheeda wadooyin waaweyn baa laga fulay, maamulku ka falay laamigii markii wadooyinkii la dudumiyey ee la diyaariyey. Guryo qurux badan bay dadkii ka dhisteen, laami baan u keenay. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay iska qabtaan cid kasta oo horumarkooda hortaagan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha dowladda hoose, taliyaha ciidanka booliiska degmada Galdhogob iyo taliyaha ciidanka dowladda hoose iyo dhammaanba intii maanta ka qayb qaadatay hawshan. Waxaan inii sheegaynaa hawshan way socon doontaa haddii alla idmo, baryaha soo socdo dhan waanu ka hawlanaanaynaa. Hadda ciddii ka sii qaadatana waa oo ka faa'iidaysata waqtiga intaan lagu imaan waa okay. Ciddii kalena insha allahu tacaala waxaa looga qabanayaa gacan bira, wax looga qabanayaa. Sidoo kale taliyaha booliska Saciid Sheikh Muuse oo u dilay dadkii ka ganacsanayay wadada geesaheeda, halkan waxaa laga wadaa howlgal u ah ummadda dan, u ah horumar, u ah waxqabad. Shacabweynaha reer Galdhogobna runtii aad bay u mahadsan yihiin, wayna u garab taagan yihiin, waynala shaqaynayaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leenahay walaalayaal sida ay si fiican nala shaqeeya. Howlgalkani wuu socon doonaa, waa la soo ceshay hadda ka hor magaaladan sida guddoomiye u sheegay. Waa dhismayaal fara badan baa lagu sameeyey, kuwa dhagaxa iyo kuwa kaleba. Waa laga howlgalay, waqti baa lagu baxshay. Hadda waxaa soo laabtay sidoo kale booshashkii iyo tiirarkii dhulka lagu qodayey iyo dhagaxii jidka lagu rogayey iyo wadooyinkii la xirayey ayaa soo laabtay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Galdhogob digniin. Waxaan leenahay jid qofkii xirta wuxuu mutaysan doonaa xarig, wuxuu mutaysan doonaa garaax, waxaa la qaadi doonaa dhagaxa iyo hantida iyo guriga meeshu ka dhistana waa la burburin doonaa, waa la xarin doonaa, dowladda la wareegi doonto. Waxaan leenahay dalkani wuxuu inu ku deeqaa horumar, wuxuu inu ku deeqaa nabadgelyo, wanaag iyo sharaf. Mid kastoo idinkeena ka mid a waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan horumar iyo wanaag iyo wadaninimo. Daqani Fa'aad Fiqi, warbaahinta SBC xarunteeda labaad ee gobolka Galdhogob.